إن شاء الله هاوشينن أما ويكشوب كينن ويحكو سابسن يهي و هقامي توا ليدرشيب كا و مانجمن كي و مامل كي ادمنستريشن كي يو مركا مركا مارين كي صدح لاس نعم تيوديد و محي و احنا لكن هراغو صوقا لوضع شهر و احلا راضو دي كوالتيا شورانسكي يو امسكي و محال حسن يو بودن اي هاوشينو داد هينين و تيوديد و حويان wasaaradda waxbarashada si ay u tayadeedii kor ugu qaadno imkaan waa xaruntii xaga waxa hore ku sii horay noogu dhamaadayd macallimiintii inaguna maxaan maadaama xaruntan waxaan u baahanahay inaynu naqaano sida wax loo maamulo oo managementkiya waynu garanayna laakiin hadda waxaan u baahanahay mar walba in dib la ino xasuusiyo waxa oo managementki oo soo skill doona the time managementki sidii waqtigaaga u ilaashin lahayd shaqadaadu u qaban lahayd waa kala ku jirta leadership qof kasta ay wuxuu yahay nacam hoggaamiye haduuna xafiis ku qornay waxa yaabay inuu hawl soo qabanay hawsha isaga lead garaynaya nacam waa maxay leadership ka wax looga baahan yahay iyo waamirteedii inaynu qaadano insha Allah inagu wasaaradda waxbarashada markaynu nahay waxaan nacam ka duuleynaa mar walba waa inaan isabdeed garaynaa aqoontiyana qaanay mar walba tii casriga imka timid inaan mar walba ku darnaa sababta inagu waxaan nahay waa hoggaankii nacam hoggaaminayay waxbarashadii qaranka ee ka gobol ahaan waxbarashadii mar walba inay waxay u baahan tahay tababar badan inay wax dhigis badan si aanu uga sarreyno dadkii aynu ilaalinaynay ee waxbarashadooda ku gaargaraynaynay ayay u baahan tahay insha Allah inagu markaa taa ka duuleyna oo ay tahay nacam mar haddaynu nahay madaxdi xafiisyada ama kormeer ahaato ama administration ka ahaato ama non formal ahaato xafiiskii muxuu ahaayee sideedii waaxoodba kanay ku dhayihiin ujeedadu ayna ay tahay sideedii waaxoodba inay nacam skillkeenni kor loo qaadayo waxaan aad uga mahad celinayaa inagoona waxbaynu ku siineen professor bashaar oo idin nacam hawsha waa nila hawsheedu qabanaya waxaan ka rajaynayaa maanta dambe keenno si hore u samayn job description ki noo yaalay inaan keenno hadana qof kale oo HR oo human resource ku takhasusay oo inala siiyay eega nacam job description keenni si update garay markaynu leadership ki iyo management ki aynu qaadano xagaana aynu yadnaan ku sii kordhisano ujeedaduna ay tahay inaan tayadeenni iyo habkeenni maamul mar walba noqdo mid straight ah horta waan aad baan ugu maasantahay si aad uga soo qayb gasheen waynu ognahay wasaaradda waxbarashada wax kharashi ma yaalo laakiin waxaanu ka faa'iideynaa inaan aqoonteena iyo niyadeena aynu dhisno nacam gaarsiin dhamaan waxaa jira 10 dugsi oo secondary-da kamida oo wali lacag jaabaarta soo xireen horta waxaan ogahay dhamaan ardayda dhaha yaraadaan habbanaadaan in laga wada xireeyo lacag jaabaarta waxaan uga fadhinaa iyo 18 dugsi oo dugsiyada hoose dhaxa oo lacag jaabaarta way ka qaadin laakiin still mayna soo shubin waxaan rajaynayaa in dhamaan iyaguna ay soo xireeyaan maadaama wixiina ubadkiina laga shubay waalidkiina ka yimaadeen waa inay markaas soo gaaraan dacidii loogu talagalay marka insha Allah rawaa inaan iska wareejino arbacada maxaa salaasada inaan salaasada taalka waa kala nuga faa'iideyn leh wasaaradda waxbarashada waxaad arkaysaa wasaaradda waxbarashadu ma aha meel siyaasadeed waxaan nigu boorinayaa inaynu ka madax banaanaano siyaasadda hadaynu nahay wasaaradda waxbarashada innaga xaq u leenooguma laha inaan cid u kaambeyn gareyno inagu waxaan nahay dad waxbarasho cid walba meesha joogto wax baynu baraynaa waana kamid ahaanoon dadkii wax barbaarin lahaa ee wax wanaagsan ummadda u sheegi lahaa waxaad arkaysaa maamulayaasha qaarkood ama dad waxbarashada ku jira oo haddana siyaasadda aad ugu jecelnay dhex horordaan jecel taas waxaa leenahay mar horena waraaq baan qoran ku wadi waxaasa laga caaganaada laakiin imga intii ka dambayso wuxuu sharcigu ku leeyahay umaanu ka maraya seeram waxaan ugu talagalay inaan toosali wax shahaado la dhahay ardi booda ka shaqeyn laakiin aan ka shaqeyno in macallinka tayadiisa iyo wax ma dhigi karaa mise ma dhigi karo ujeedada ayaa intaas iskuulka ama private ahaado ama public ahaado inaan horta wax macallinkan ardayga hor joogay ma leeyahay muxuu ahaa xirfadii macallimo ma ka adag yahay maadada uu dhigay waa inaan daba fadhiisanaa awl waxaan ka shaqeynay horta ardayda meesha joogta sax ma tahay iyo inaan qalad ma tahay marka insha Allah imgu waxaan ugu talagalnay iyadoo sanad kore inaan bilownahayd ayaa wax fiiba naga qaatay shahaadada ayaa daba socodkaygii iyo boodidii ardayda oo iskuulada waliba imika qaarkood inay fadhiisiye waa dhognahay taxaanki laakiin waxaan u sheegay waalidka caruurta dhalay inuuna ilmahaasi wax galaas uu gudbeyo una jirin
وأنا إنسان صاقرنا أيان سود كينا ما ممكن نوع علينا أنا أردت أروح اتحانه فصل أيقود بياني أنا تواصلي أنا كين